kuso dhowaado wararkii ugu <laughs> dambeeyey dagaal xoogan oo ka dhacay magaalada muqdisho iyo ciidamo iska soo horjeeda oo halkaasi xalay ilaa saaki ku dagaalamayey jenaraal shegow oo la qabtay kadib dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay ciidan ka tirsan beesha jareerweyne oo hogaaminayo jenaraal shegow iyo booliiska soomaaliya ayaa xalay halkaasi ku dagaalamay wararkii ugu dambeeyey waana la qabtay jenaraalkii ayaa la leeyahay ciidamada ammaanka ee dowladda soomaaliya gaar ahaan kuwa booliis militaro ayaa goordhaweyd gacanta ku dhigay genaraal sheegow oo ah sargaal ka tirsan militariga soomaaliya kaas <imitants> oo xalay ciidamada xasilinta caasimadda oo kaashanaya kuwa booliiska soomaaliyeed kula dagaalamay xaafadda kaabagoday ee degmada dharkinley dagaalkaani bil so da la oo bilowday abbaara sagaalkii fiidnimo ee xalay ayaa soo gaaray ilaa saaka waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaadray labada dhinac iyo sidoo kale dad shacab ahi halkaasi waxyeelo ka gaaheen ilowareedi lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidamada ay nolosha ku soo qabteen jenaraalka iyo ciidamada uu watay oo gaarayay ilaa siddeed iyo toban askari waxaana soo dhammaaday dagaalkaasi booliiska ayaa sidoo kale la wareegay goobta lagu dagaalamay waxaana haatan gaadray saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha ammaanka iyo dawladda soomaaliya saraakiisha amniga dowladda soomaaliya ayaa ka hadlay arrinta sargaalkaasi iyo dagaalkii xoogganaa ay xalay ka dhacay qaybo ka mid ahay magaalada muqdisho iska hor imaadkani ayaa sidoo kale sababay barakac ay sameeyeen dadka deegaanka kadib markii uu saameeyey dagaal culus oo halkaasi ka dhacay wararka ayaa sheegaya in ay gebi ahaanba ciidamadii dagaalamayay ee genaraal shegow ay isku beel yihiin waana beesha jareer weyne sida ay ogaatay warbaahinta wararkii ugu dambeeyey dagaalka ayaa yimid <imitation> kadib markii ciidamada booliis militaro ay ku baxeen dhibaato la sheegay in ciidamada uu wato sargaalkaani ay ku hayeen dadka deegaanka dhac xooggan waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalka sida aan xogta ku helnay ciidamada xasilinta ayaa soo xidhay laba ka mid ahay ciidamada daabacsan sarkaalkaasi ayaga oo lagu eedeynayo inay dhac gaysteen taas oo la sheegay inay dhalisay dagaalka xalay halkaasi ka qarxay dagaalkani ayaa noqday kii ugu xoogganaa ee dhex mara ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda soomaaliya marka loo eego dagaaladii sannadihii u dambeeyey ka dhacay magaalada muqdisho xilligii uu joogay farmaajo dagaaladii dhici jiray kan ayaa ka xoogganaa ciidamada uu wato shegow ayaa la sheegay guriga ay ku jireen in foodda la gelin waayay siddeed iyo toban askari iyo asiga ayaa halkaasi xoog ugu dagaalamay ciidamada xasilinta booliis militaro iyo booliiska soomaaliyeed ayaa halkaasi xalay isugu tagay wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan afhayeynka booliiska soomaaliya inuu sheegay in gacanta lagu dhigay generaal shegow asigoo ku tilmaamay inuu yahay ex generaal ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka soomaaliya generaal shegow ayaa ah geesi lawada og yahay islamarkaasina ka soo dagaalamay meelo badan oo ka tirsan dalka isla markaasina la og yahay inuu magaalada muqdisho xarun ka deggan yahay ciidamo aad u daabacan uu wato asiga ayaa ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ka buuxa dagaalkii xalay dhacana ciidamo gurigiisa jooga ayay ahaayeen kadib markii laba askari laga xidhay booliiska ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa ayna sheegeen ciidamadaasi inay dhac xoogan u geysan jireen dadka deegaanka sidaasina ay ciidamada isku dagaaleen hase ahaatee sheegow lama sheegi karo inuu isdhiibay iyo in dagaalka si toos loogu qabtay muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo bandhigay ayaa la arkayay ciidamada dowladda federaalk soomaaliya oo shegow gacanta ku waday isla markaasina ku qaylinaya jenaraal shuute jeneraal shuute jeneraal shuute oo ah ciidamada qalabka sida maxkamadda u qaabilsan ayaa laga yaabaa in la horgeeyo hase ahaatee lama ogo taas inay suuragali karto maadaama genaraal shegow uo hormud u yahay beelweynta jareerweyne isla markaasina xalay waxaa la ogaaday waxaa meesha ka dagaalamaya in ay yihiin beesha jareerweyne waana laysku cidirtay dawladdii federaalk soomaaliya oo dhan ciidamadeedii ayaa halkaasi weerar xooggan ku qaaday dadka xaafadaha deggan ayaa la yaabay dagaalka sida uu xooggan yahay hase ahaatee siddeed iyo toban askari oo beelweynta jareerweyne iyo genaraal sheegow gurigii ayaa gebi ahaanba laga saari waayey ilaa xalay ayay ku dagaalamayeen